weerileyda iyo dadka ka ganacsadaa maanduoriyaha qaadka ee dalka kenya ayaa bilaabay bannaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan joojinta qaadka iyagoo eedeyn u jeediyey guddoomiyaha gobolka meru ee waddankaasi kenya ganacsatada ayaa sheegay inay joojintu qaadku khatar ku tahay noloshooda iyo dakhliga soo geli jiray isla markaana ay doonayaan inay dowladda kenya ay wax ka qabato arrintani iyo sidii <laughs> dalka soomaaliya looga dhaadhicin lahaa <laughs> inay dib u furto ka ganacsiga maandooryaha qaadka waxay ganacsatadan iyo beereleydan i ay sidoo kale cambaareeyeen guddoomiyaha gobolka meruw biter munya oo dhowaan booqasho ku tegey wadanka somalilan arrintaasi oo la sheegay inay ka cadhaysiisay dowladda soomaaliya oo ay soo rogtay xanibaadda qaadka waxaanay ganacsatadani kenyaanka ay sheegeen ian guddoomiyaha gobolka meeru uu ku qoldanaa booqoshadii ku tegey waddanka somalilan safiirka dowladda soomaaliya u fadhiya waddankaasi kenya ambasador jamaal xasan ayaa mar war fidyeenka la hadlaayey kaga tabaax bixiyey sababta loo joojiyey qaadku inay la xidhiidho xubnihii kenyaanka ahaa ee tegey somalilan iyo jawaabtii dowladda soomaaliya arrintani ay ka bixiseena ay ahayd mid aan loo dulqaadan karin gudoomiya <imitra> bittl muunya oo ah guddoomiyaha degmada meeruwedka ayaa iska difaacaya eedayntani waxaanu sheegay inay joojintu qaadku aanay la xidhiidhin booqoshadii ku tegay soomalilan balse ay la xidhiidhto arrimo dhinaca ammaanka oo a dowladda soomaaliya doonayso inay amniga ku sugto xilliga shirka igaa uu ka dhacayo magaalada muqdisho sidaasina loogu joojiyey si kumeelgaadh ah maandooriyaha qaadku inuu yimaado wadankaasi soomaaliya guddoomiyaha muunya ayaa sheegay inay dacayadda laga faafiyey a ahayd mid brobagandoa oo lagu baahdilayo shakhsiyadiisa islamarkaas in ay naftiisu khatar lagu gelinayo muuya ayaa sheegay inay naftiisu khatar ku jirto oo ay ka cabanayo inay dilaan beerileyde wadankaasi kenya o ay dhawr jeer u soo hanjabeen asi kastaba ahaatee gudoomiyihii ka horreeyey isaga ee gobolka meeruu ee wadankaasi kenya ayaa la sheegay in la dilay sababtuna y ahayd arrimaa xu xidhiidha qaadka mierooga khadar ciise dheere star t v hargeysa